waxaan idin kaga soo waramayaa magaalo habeen iyo maalinba iftiimaysa waa deegaan weynaha berire oo ka tirsan degmada awdhigle ee gobolka shabeellaha hoose magaaladan oo lix sano ku dhawaad ay gacanta ku hayaan amnigeeda ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaan u kuurgalaynaa xaaladda dhabta ah ee halkan ka jirta si shacabka soomaaliyeed aan ugu iftiiminno xaaladda deegaankan ka jirta iyo horumarada uu sameeyey deegaanka markii loo eego guud ahaanba gobolka shabeellaha hoose waa mid istaraatiiji ah waana deegaanada ugu amniga badan dadka ku noolna waxay u badan yihiin beeraley iyo sidoo kale ganacsato si xaalkooda aan u ogaanno waxaan booqannay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro annagoo dhallinyarada halkan joogta aan ka waraysannay xaaladaha ay wajahayaan baahida guuda ay sheeganayaan oo halkan ka jirta waa waxbarasho iyo caafimaad la'aan halkan iskuulkii deegaanka waa uu burbursan yahay sidoo kalena waxaa ku garab yaallo asna burbursan isbitaalkii guud ee bulshada loogu talagalay qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa inoo waramay bal ciyaarta galabta iyo xaaladaha ay dareemayaan magaalada xaalkeeda waxa waaye seefa maasha allah alxamdulilah ilaahay maada oo dhan isugu naatay sakan waxaa usugu naatay maada ciidanka xoogga dalka soomaaliya marka magaalada nadiif waaye seef waaye baayaha magaalada ka jiro horta number kow waxaa ka ah dhanka waxbarashada number labana waxaa waaye dhanka caafimaadka baahi kale hadda aad sheegaya ma jirto labadaba way ku fiican tahay maasha allah soolarad nadiif waaye laakiin marba haddaysan aqoon oolin iftiin ma biimaadabo maxaa yeele aqoontu ah aqoon la-aan waa iftiin la-aan allah mawa si kasta aad nal ugu daartid mugdile ahaanee haddaysan aqoon oolin wallaahi maasha allah jawigiina hadda wuu degan yahay wax anaga hadda maanta wallaahi ciidamada aan ka sheeganayna ma jirto marka wallaahi leerara magaalka lagu taagay alxamdulilah wax hadda naga maqan oo macna qof la dhibaateeyo oo ciidan qof askari qof shacab dhibaateeyana ma jirto aan ka sheeganayna gudoomiyaheena noo joogo sidoo kale taliyaheegaa noo joogo ciidamadeena dhan oy noo joogaan alxamdulilah ilaahay baa maxad iska leh wallaahi waxaan rajaynaynaa guul qof wal markuu garoonka soo galaayo inuu guul dareysto qalbigiisa ma ku jiro qof waliba wuxuu isku seefgareynaa inuu ase guuleysanaayo ani maanta keligii mageelooyo inta maasha allah kooxdiiba 11 qof waaye qof walba wuxuu rajaynaa guul marka qof waliba nasiibkiisa raaca ciyaareen maalin walba banooligeena iska ciyaarnaa alxamdulilah jawigu wuu degan yahay maasha allah xitaa haddii banoon aan haysano yacni maxayeedo ay naga dhammaadaan taliyaha ciidanka maxayeedo isagaa inoo gadaaya marka wuu ku mahadsan yahay dadka oo u badan ganacsato waxaan xilli habeen ah aan booqannay magaalada iyadoona dadku ay ku damaashaadayaan leerar cadceedda ku shaqeeya oo magaaladan laga hirgeliyey iyagoona aad ugu faraxsan kormeerka habeenka waxaa igu wehelinayay gudoomiyaha maamulka deegaanka berire iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaar ka mid ah shacabka ayaana halkan kula caweynay sidoo kale waxaan wareysannay qaar ka mid ah ganacsatada deegaankan berire iyagoona noogu warbixiya habsamu socodka howlahooda ganacsi iyo sidoo kale haddii ay jiraan dhibaatooyin ay tabanayaan maasha allah ganacsiga nii shalkahay alxamdulilah kasay nalalka magaalada mugdi ahaytii had maasha allah nalje maalin hamiin maalin amaleyaas hamiin arday maalin amaleyaas way marka kasay nalka awal waxa waaye mugdi iyo balaayi ahay walbarashadii caafimaadka noo maqan laakiin walbarashadii iyo caafimaadka noo maqanya waa falaane sidii aan dhaqsiya badan inaan kaas daliisheeno nal aftiin maasha allah hadda alxamdulilah wixii mugdi ahaay walkubay hadda magaaladii aftiin waayo maalintii iyo hamiigii marshal dhihi karo ganacsi okay waay caadi u kala socdaa ciidamada lacagay soo gelin hooyeen okay waa ganacsi habeenkii ilaa labo saac bar ilaa labo saac bar waa shaqaynaynaa 12 saac fura ilaa 12 saac bar waa waxaana ugu horeynba goobtan ugula hadlay taliyaha hurinta labaad ururka afaraad ee gorgor
iyo dhalinyarada halkaan caawa wada damaashadeyno waa deegaanka fariisi waxay mahad u sugnataa ilaahay weyn ee waaxda hay oo halkaan la isku keenay kadib waxay mahad u sugnataa shacabka ee fariisi inaa xilligan aan la damaashadeyno dadka ninka la yiraahdo odayaasha dhaqankan waxaan leeyahay si loo shaqeeyaan iyo dhalinyaradan waa in ka mid celinna gudoomiyeena si wanaagsan dhalinyarada sidaas oo kale u madaxdelinna dadaalka gudoomiyaha kooda iyo taliyaasha kale ee ciidanka odayaashina dhaqanka culumada iyo wax walba banooniga iyo dhalinyarada waan wada bashalayna waxaan leenahay horumar lagu talaabsaday fariisi deegaanka weyn oo fariisi horumar ku talaabsatay waa sii wadi doonaa dartiinana meeshaan inaan ugu shahiidno diyaarona ciidanka dhammaan waxay diyaar u yihiin sidoo kale taliyaha ururka afraad ee gorgor dhamme xasan daahir ayaa bulshada reer berir uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee halkan ku sugan isagoona ka codsaday in ay sii laba jabaaraan la shaqaynta ciidamada amniga ee jooga deegaankan saal socotiin magaalada waa layidhi oo waxaa loo keenay dowladda u keentay layrka soolarka magaaladan waxay ahayd magaalada iska mugdiga ariiriya oo aan horumar ka jirin waxaa dowladduna hor kasoo gudbisay dalabkaan dowladda gudbina ahay gudoomiyaha gobolka in magaalada la keeno layrar iyo horumar laga sameeyo dalabkaasna kusoo jeeda gudoomiyaha gobolka waa ku mahadsan yahay waxaan rabaa si guud in ugu hadlo amniga deegaanka berir waa amni waxaa gacanta ku haya ciidanka gobolka soomaaliyeed waa boqolkiiba boqol xilligamiyaan la shaqaystaa xiligaan soo kacaan xilligaan ujeediino saacaddaana magaalada dhex joogo iska baashaalayno shacabkayna la damaashaadayno wax kastoo horumaro magaaladaana ka sameyhayno waa diyaaran la shaqeyno maamulka waxaa arkayseen webigii oo fatahay oo biyihii magaalada kusoo fateen inaan la sameynay dadaal aan sameynay oo aan biyihii xirnay sidoo kale magaalada hadda inaa la horumarinayo oo layar loo shidaayo oo la waardiyinayo oo mabihii maal dhex joogo oo isdhexgal bulsho la sameynayo shacabka waxaan ka rabnaa marka in laamaha amniga la shaqeeyo ciidanka la shaqeeyo lasoo dhaweeyo warbixin la siiyo cadow hadduu magaalada soo gaalo loo sheego ilaahdo meesha shaqofa ku jirta haddii aan shacabka ciidanka wada shaqeyn oo aan warbixinta la isgaarsiin yani ciidan kaliis ma shaqeyn karo annaga waxaan awoodanaha meesha joogta laakiin si hoose waxaan rabnaa shacabku inay warbixinta ciidanka siiyaan cadowku sala dhumaasan ay soo sheegaan annaguna waxaan diyaarinaha inaan ka shaqeyno horumarkiina waxaan diyaarinaha inaan ka shaqeyno nabadgudiin waxaan diyaarinaha inaan dhiiggeyna dhiidkeena wata ku bixin magaalada ku bixinno waa waajib na saaran oo waxaan u dhaaranay diyaar aanu nahay sida hadda maanta lagu helay amnigan lagu helay xilligan ku damaashaadayno shacabka inay magaalada ku baashaalayaan wada shaqeyn waxaan aaminsanahay taa wada shaqeynta shacabka ciidanka waxaan rabaa marka in la siilaba ku dhijino si jama jaayo shacabka ciidanka wada shaqeeyaan gudoomiyaha deegaan weynaha berire ee degmada awdhiigle cabdulaahi abuukar axmed oo halkan nagula hadlay ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee halkan ka jirta isagoona cod dheer ku codsaday in magaalada laga hirgeliyo waxbarasho iyo caafimaad bulshadiisna culayska ugu weyn ay qabaan uu ku sheegay inay tahay waxbarasho iyo caafimaad la'aan sidoo kale waxa uu sheegay in amniga magaaladan boqolkiiba boqol uu seef yahay baahida ugu weyn deegaanka ay codsanayaan codsiga ay jeedsanayaan waxaa ka mid ah deegaanka iftiinkii ay baahida u qababay heleen waxaa hadda gudbisanayaan waxbarasho iyo caafimaad la'aan iskuulkii oo hore loo dhisay si u burbursan yahay waa u burburay isbitaalkii uu ku garb yaalo sidoo kale waxaan codsanaynaa marka ay deegaankan codsanayaan ka maamul ahaan anagana codsanaynaa in waxbarasho iyo caafimaad deegaankan aan u helno cid allaa cidii danaynayso oo deegaankan waxbarasho iyo caafimaad inay ka hirgeliso ay rabto hadday xildhibaan ahaan lahayd iyo hadday wasiir ahaan lahayd hadday koonfur galbeed ahaan lahayd deegaan weynaha waa baahi uu qabo waxbarasho iyo caafimaad midda ugu sokeeyo hadda deegaankan hadduu dhib ka dhaco mislaan fool ay noqoto meesha la geyn karo ugu sokeyso waa degmada afgooye afgooyena wadada uu la maray waa wada raf ah oo dadkan oo khabaariijta ay ku sugan yihiin wadadan wada oo maanta si toosa ay u shaqeynaysa ma ahan marka intaas xaalada ay ka jirto deegaanka waa waxbarashada iyo caafimaadkaas waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku dhiibanaynaa in degdeg nagula soo gaarsiiyo waxbarasho iyo caafimaad gun iyo gabagabo qaraabo waana ibraahim maxamed mayow oo maanta idinkaga soo waramaya deegaan weynaha dalxiiska ku wanaagsan berire oo ka tirsan awdhigle shabeellaha hoose koonfur galbeed soomaaliya